inaynu taageersanay mudaharaadkii silmiga ahaa ee xisbiyada mucaaradka ay ku dhawaaqeen, taasoo ah inaad qabato doorasho xilligeedii. Waxa la isku hayaa waxa weeye, madaxweynuhu waqtigaagii waa gabaabsi, waxba kama harin doorashadii madaxweynaha qabo. Si salmi ah mudaharaad aan dhagax wadan, oon toori wadan, oon qori wadan, oo si salmi ah u mudaharaada in la sameeyo. Qaar ka mid a odayaasha madax dhaqameedka dhallinyarada beesha degtaa degmada 31 May degmada Sayla ee gobolka Maroodi Jeex oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxa ay taageereen mudaharaadka ay xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ku baaqeen toddobaadkani gudihiisa. Geesta kalena waxa ay farriin u direen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyagoo ugu baaqay in doorashada madaxtinimada ee dalka uu waqtigeedii ku qabto oo aanu doorasho kale ka soo horreysinin. Inaynu madaxweynaha baaq u dirro oo aynu leenahay doorashada waqtigeedii ku qabo, waqtigeedii ku qabo dalka maanta badbaadadiisu waxay ku jirtaa doorasho. Taasi waa taa. Talabaadna waxay daaran tahay uun inaynu taageersanay mudaharaadkii silmiga ahaa ee xisbiyada mucaaradka ay ku dhawaaqeen, oo aynu ka qayb nahay, kana qaybgeli doonno, una diyaar garoobi doonno, iyadoo ay maalinta Khamiista ee 11-ka bisha ku beegan tahay insha allahu tacaala. Waxa weeyaan waa xaq dastuuriya oo waxa weyaan qof kastoo muwaadini leeyahay inuu dareenkiisa iyo waxa weeyaan wuxuu tabanayo ku cabiro. Muddo kororsiguna waa xaaraan cad oo waxa weeyaan oon sharciga meel laba kaga ol. Marka waxa weeyaan ujeedadoodu waxay taaran tahay inaynu taageerno waxa weeyaan mudaharaadka. Maanta dalka badbaadadiisu gacantaaday ku jirtaa, taasoo ah inaad qabato doorasho xilligeedii. Talabaad waxa weeyaan mudaharaadka ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ah, waanu taageersanahay mudaharaad silmiya. Mudaharaadku waa sharci, markuu nabadgelyo daaran yahay, maaha caburin, maaha cagajuulayn. Nabadgelyo darra hadduusan gacanta ku hayo cidina ma yeeliso, cidna laga yeeli maayo. Taasi waa ta mucaaradka. Dalku badbaadi u baahan yahay la badbaadiya leh. Taana intaasaan ku dhaafaya. Ta kale waxay noqotay mudaharaadka. Mudaharaadka dowladda horta qodob silmiya ayaa mudaharaadka baneeyey oo dastuuriya. Iyo kii oon dhagax wadan oon batoori wadan mudaharaad la marayo silmiya. Waxaan leeyahay waanu taageersanahay taana. Maanta timarkii ergadii iyo caqligii Soomaaliland la diiday waxaa noqotay deelaga maarmaan inaad dalbarsi kale loo dhigo, dadku dareenkooda ku muujiyaan si salmi ah mudaharaad aan dhagax wadan, oon toori wadan, oon qori wadan, oo si salmi ah u mudaharaada in la sameeyo. Waxaan maqlayay qaar leh lama mudaharaadi karo, lama qufici karo, lama hadli karo. Taa waxa weeyaan madaxweynuhu dee mudaara hore wuu soo sameeyey isagoo maagaya madaxweynayaal ka horreeyey oo muddadoodii intay dhammaatay sidan maanta oo kale. Taana waxaan odhan lahaa maamaha baa odhan jirtay laatan ha aan khuluqin wataatiya midlahu caarun caleyka idaa facalta cadiim. Dabeecada aad waad la timid dadka lagama nahayo. Haddiiba se ay dhacdo dadka nahaydo waxaad ogaataa in ceebi dushaada tahay. Taana taasaan ku xasuusinayaa. Mudaharaadka waxaa keenay sida ogtihiin xaaladda waddanku markii ay gashay meel adag, waxaa isxilqaamay ergo madax dhaqameed, aqoonyahan, ganacsata leh, kuwaasi oo isku dayay inay demiyaan xaaladda waddanka. Waxaa kaloo ka qayb qaatay guddoomiyeyaashii shir guddoonnada labada gole. Waxaa intaaba diiday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxa la isku hayaa waxa weeye, madaxweynuhu waqtigaagii waa gabaabsi, waxba kama harin doorashadii madaxweynaha qabo iyo qaban maayo. Waxa weeye dalka waa lagu doortay, dadku way kuu codeeyeen,
waxay kuugu codeeyeen ay kuugu doorteen madaxweyne inaad ummada ka saarto xaaladaha kakan ee dalka ka jira sida abaartood ka gurmato ee sixir bararkood wax ka qabato caafimaadka iyo waxbarashada waxaynu ognahay shan taas sanadood waddanku wuxuu ku jiraa un muran ma dhalaysa waxay xukuumaddani iska ilowday dhammaan waxqabadkii iyo wixii loo doortay iyo waddadii lagu doortay way ka baydhay waxaan idiin sheegaya aan ka bilaabaya halkan waxaan ka bilaabaya muuse waxaan leh doorashada waqtigeeda qabo waddankana foodaha gelin adigu waxaa kuu yimid madax dhaqameed oo soddona waxaa kuu yimid culimaahudiinkii waxaa kuu yimid ganacsatadii waxaa kuu yimid golihii guurtida waxaa kuu yimid golihii baarlamaanka intaba waad ku qacansaydhe ilaahayna markaa waad ku qacansaydhede subxaan allah waa ninku hadduu gardiid noqday waa la diid waxaan kuu sheegayaa saaxib waddankan nabadgelyo ayuu ku soo caanamalay soddonkaa sannadood nabadgelyadu ku soo caanamaalay muuse aday maanta gacantaada ku jirtaa adugu fikiro waxaan dadku ku leeyahay miyaanay ku marayn ma ilaa maalintaynu qaaxo joogno masjidi macaanka ku tahay ha noqonin macaankeed waxaa kaloon kuu sheegaya haddii aad mudaharaadka salmiga ah waxaanu ku taageersanna oonu ku taageersanna oo sharcigu u baneeyo dastuurku u baneeyey inay mudaharaad kolkay wa tabtaan waxay tabanayaan ku codsanayaan oo salmiya waxaan leeyahay xisbiyadaydana xisbiga waxaan leeyahay wadani iyo xisbiga ucud waxaan leeyahay hadday isku jigaanba waxaan leeyahay markay waddada maraysaan salmiga maraysaan waa ninka dhagax tuuraa labada xisbima waa nin lagu soo daray waa inaa qabataan idinku oo u dhiibtaan ciidanka nabadgelyada madaxweyne waxaad ku celcelisaa sharciyadda ayaa lagu dhaqmaya mudane madaxweyne sharciyadda waxaa ka weyn sharciga ilaahiyo kitaabka qur-aanka ah markaa mudane madaxweyne waxaan ku leenahay sharciga ilaahiy kitaabka qur-aanka kusoo noqo beesha ayuu waxay ku qaboobaysaa waddankaasu maanta doorasho ka dhacdo doorasho xoloo xalaal waddankaasu ka dhacdo ayay beesha ayuu maanta ku qaboobaysaa waa maxamed xudayfi telefishinka c b a hargeysa